waxaan maanta kulan muddo saacadaha qaatay wada yeelanay xisbiyada dowladda Puntland iyo madaxtooyada waxa ay runtii ka wada hadleen xaaladda dalka marxaladda uu marayo iyo doorashooyinka waxaan ku faraxsanahay dareenka xisbiyada iyo sida ay ugu dadaalayaan dadka faraha badan ee mas-uulka ka yihiin ee codbixiyaasha ah siday u heli lahaayeen xaqooda doorasho waxaan kaloo uga mahadcelinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada sida isimada dhaqanka culamaa diinka ganacsatada iyo waxgaradka kaleeto ee reer Puntland oo runtii u heelan in marxaladan dalku uu marayo si loo helo doorasho xasilan oo degan aad baan uga mahadcelinayaa inta dhammaan dadaalada wada anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland wadahadalladii maanta aan xisbiyada wada yeelanay waxaan isla afgarannay sidii loo dardargelin lahaa sidii doorasho dimuqraadiya oo xasilan ay u dhici lahayd waxaan sidoo kaleeto halka baaq mar labaad uga dirayaa dadka naga ra'yi duwan oo hadda aanan halka taagnayn inaan ugu baaqno wadahadal inaan diyaar u nahay inaan la fariisanno inaan diyaar u nahay inaan kala xaajoonno sidii dalka shuruucdiisa iyo qawaaniintiisa doorasho loo fulin lahaa wixii laga qabo wadahadalna aan diyaar u nahay waxay taasi meesha ka saaraysaa xisbiyada iyo dowladduba inay diyaar u tahay doorashooda ay diyaarka u tahay oo ah doorasho dimuqraadi ah wadahadalna inay diyaar u tahay waxaan u baaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysanaysa si doorasho xasiloon u dhacdo inaan soo dhoweynayno diyaarna u nahay waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Puntland guda iyo dibadba in ay amnigooda ilaashadaan inay xasiladooda ilaashadaan in nidaamkooda dowladnimo ay ilaashadaan nidaamka dowladnimo ee aan 25 sano jirsaday maanta wuxuu marayaa meeshii ugu habboonayd oo uu dhidibada u istaagi lahaa oo nidaamkiisa siyaasiga u noqon lahaa mid xasiloon oo degan annagoon ilowsanayn xaaladda gobolka Sool ama SSC Khaatimo iyo xaaladaha ka jira ee ka aloosan annagoo iyada naftirkeena tixgelin xoog leh siinayna ilaalinayna midnimada degaanadaas iyo siday u noqon lahaayeen degaano xasilan ilaalinayna duruufaha dalka ku xeeran waxaan u furannahay in cid walba oo arrinta doorashada Puntland ay khusayso aan wadahadal kala galno si ay ku qanacsan yihiin aan u abaarno waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo diyaar u ah inay gacan ka geysato inaanan cidna cid ka xigin waxaanu keliya haddaan dowladda nahay iyo xisbiyadu caddaynaynaa inaan doorasho hufan oo raalli la isaga yahay aan diyaar u nahay inaan cidna aysan ku fakerin inay bulshadooda ay wax u dhinto qorigu xal ma aha bulshadan way xasilan tahay waxa laga hadlayo waa masiirkooda waa inay madaxdooda doortaan wax kale oo meeshaan yaalla ma jira cid la jajoobayo ma jirto ra'yiga dadkuna waa badan yahay waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka stakeholderska ama dadka qaybta ka ah bulshada qaybaheeda kala duwan ee degaanada kala jiraan iyo cid walba dabcan cid kastoo siyaasiya dad bay mas-uul ka tahay dareenkooda waa tixgelinna laakiin waxaan rabnaa in dadka dareenkiisa iyo doonistiisa la ixtiraamo aan ka gudubno marxalo khilaafka siyaasiga ah uu isu bedelo gacan ka hadal waxaan ballan qaadeynaa khaasatan anoo madaxweynaha ah Puntland inaysan dhicin in ciidanka dowladdu bulshadan inuu ilaaliyo mooyaane inuu xadgudub u geysto horena uma dhicin haddana ma dhici doonta hadii ilaahay doorashada waxaan rabnaa midii aan soo qabanay 25 May mid lamid ah oo xasilan oo aanan qof lagu dakhrin oo qof lagu dibindaabiyeyn oo la ogol yahay waxaan si gaar a halka uga baaqayaa 3 degmo ee Garoowe Dangoroyo iyo Godob Jiiraan in doorashadeeda la dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan xisbiyada iyo dowladduna ay diyaar u tahay inay arrintaas ay qabsoonto kuwa kaleetee ku xiga ee madaxtooyada iyo baarlamaankan iyadana sida ugu dhaqsaha badan loo qabto si laysla ogol yahay oo waafi lagu yahay baaqeen waa baaq nabadeed baaqeen waa baaq wada hadal waxaan rabnaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto inay degenaansho muujiyaan madaxdooda ku kalsoonaadaan xisbiyadooda ku kalsoonaadaan tartanka ku kalsoonaadaan cidda naga ra'yi duwanna waxaan rajaynaynaa inay ku soo biirto masraxa tartanka doorashooyinka aad baa u mahadsantahay.